جنانka ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland Admiral Maxamed Hussein Farax Xirano oo safar ku gaala bixinayay saldhigyada ay ku kala leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha gobolada Awdal iyo Salli isagoo ugu horeyntii ba safarkiisana shaqo ka soo bilaabay saldhigga ay ku leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha magaalada lagu haya socdaalkani uu ku mariyay jananka ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd tayada ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salli isla markaasina loo dardargelin lahaa hawlaha shaqo ee u hayaan qaranka Soomaaliland sidoo kalena waxa uu socdaalkiisana ku yimid jananka ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland magaalada Silac waxaana halkaas ku soo dhaweeyay gaashaanla dhexe Cumar Caadil Qalinle iyo sidoo kale taliye ku xigeenka saldhigga degmada Silac Kabtan Cabdullaahi Faarax Ciiltire waxaana halkaas shalan sharaf uu kaga qaatay jananka ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland ciidanka saldhigga ilaalada xeebaha ee degmada Silac waxa uuna halkaasi taliyuhu uga soo jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanayso isla markaasina ku guwaaminayay waajibka qaran ee ka saaran taliyaha oo sii wata safarkiisa ayaa waxa uu markii dambena gaaray goobtan idin muuqata oo ah goob istaraatiiji ah waxa ayna ku dhowdahay tuulada Bariisli isagoona halkaasi taliyuhu dhagax dhigay rug ay ku yeelan doonaan ciidanka ilaalada xeebaha gobolkani Salal waxaana safarkani markii dambe ku weerinaya bara saabka gobolka Salal Mowlid Maxamed Nuur ma joogna waxa weeyaan ciil qori waa meel ku taala xeebta in markay tuulada Gedhaad waxay ku beegan tahay gasiiradaha todobada ah ee ku yaala maartay gobolka Salal gasiiradahaas waxa weeyaan Ceebaad iyo Sacaadiin iyo Shuluqtiya Abu Milix iyo Koomaali ayaa halkan looga muuqda oo dhinacooda joognaa imika waa meel ku habboon maartay in laga ilaaliyo nabadgelyada badda iyo maartay wixii amni daraa waxaanu ugu talagalnay halkan inaan ku dhigno maartay bar ciidan oo ciidanka ilaalada xeebaha ee maartay gobolka Salal waxaan bar ku yeeshay ilaalo si maartay ula socdo dhaqdhaqaaq ka soconaya badda iyo maartay wixii halkan ka jira maartay amni xumo ma wadanka maartay qaar soo gelinaya taliye ku soo dhawow shir badan waxaan ila xal leh amar waan wada lahayn iyo wada hadallo hore waxaan sida garanay guddoomiye taliska ay bartan inay tahay meel ay tuugadu ku soo dhuuman karto inaan lana aanu iskala bixino oo mataqaanaa aanu ku soo darro in xaggan inaan usoo baxno oo meeshii aanu isleenahay baa mataqaana waxaan usii kordhayay haddii ilaahay ka dhigo qaadashada ciidankan iyo hawshidan in maanta laga bilaabo aanu ka dhigno hurgalkan taxiyeyn kar oo gaarigiisa la yimaado oo meeshan gacanta lagu hayo haddii ilaahay ka dhigo laba qol meel aan uga dhisno mataqaana tendadii ay kusii joogin berribal wixii laga bilaabo aan doono ciidankaas aan degdeg aan u keenno oo laga ilaaliyo tuugada socota mataqaana aan badda ka dhammaan ee waddo waxaynu garanayno dalkii inaynu ilaashana inagu ma waa ciidanka badda aduuna dee habeen iyo maalin waad u garab taagan tahay waxaynu ugu cuslaadana xukuumadda inu aadi doonnaa laakiin halka maanta laga bilaabo rug bay noqonaysaa ciidan degan yahay ismaheedii la rugta leh waxaan kaloo ku dari doonaa haddii ilaa ka dhigo inaan dhul kale aanu saaminno ee bariga sanadkan uu noqdo ciidanka cusub aan u qaadano inay noqdaan ehel xeebeed noqdaan ayna noqdaan inaynu buuxinno fadhiyada buuxin mayne rugaha fugbal buuxinno tan lay maanta kow ka tahay kuwa kale ku xigaan alaamisan yahay ilaa ka dhigo saasaanu yeeli doonaa insha allah taliyaan waxaan ku boorinayaa inaan haben iyo maalin meesha aan laga dhaaqin ciidanku joogto ku haado garaamkooda loo soo raro ay bar noqoto ugu dambeyntana waxa ay gaareen magaalada loo yaacdo waxa uu sidoo kalena halkaasi dhagax dhigay dhisma cusub ay ku yeelan doonaan ciidanka ilaalada xeebaha magaalada loo yaacdo kal waxa weeyaan rugtii loo yaacdo waa geeskii Soomaaliland ugu galbeedeeyey xuduudda Jabuuti waa meel aad iyo aad u muhiima maxaa yeelay meeshan waxa weeyaan meelaha xuduudaha la iska tallaabo ee labada dal iska tallaabo xagga badda iyo xagga berigaba waa maartay waa meel aad u xasaasiya ciidanka ilaalada xeebaha halkan wuxuu ka qabtaa hawl aad u weyn maaragtay kaluunka sharci darrada ah dadka tahriibaya howlaha kale maaragtay badiyo berigaba ka jira waa meel aad iyo aad u xasaasiya
bartan dilaa ka dhigo inta aan joogay wax badan baan doonaa in la helo bismiidi insha Allah waxa weeye degdeg baan u dhisi doonaa meel ciidanka hoydaan meel dadka tahriibayaasha laga qabto meel kontrabaanka lagu ururiyo bakhaarkeedii insha Allah dhisan diyaar garayn doonaa waana markaan mataqaana bismiida markaa dhisay degdeg si ugu dhaqsiyaab baan ban ka dhigi doonaa gudoomiye haddana insha Allah goobjoog baad ka noqon doontaa waxaan leenahay wax loo baahan yahay inaad la samaysaan xidhiidh kalluumaysatada warka la helo haddii war la helo waxaa la helayaa shaqa soconaysa waa inay yaraadaan kontrabaanku oo dunuubta hoos u dhacaan sanadkii xaggeenu jirin maanta xaggeenu jirin baraha waa badin doonaa kontrabaanka hoos baan dalin ku dadaalo aan hallaarku wax lagu markhaati furo oo muuqda iska hadal maahay wax rabay inuu la hadlo oo shaqadii noqoto wax muuqda gudoomiye ugu soo dhow amlaankan waxaan uga mahadnaqaynaa maadaama rugtii loo yacdaan joogno shaqadeedu hore u socotay saldhig shaqaynaya u ahaa laakiin maanta inuu sii xoojiyo oo si dhiirinaan fara badan u timaado danatali waanu kaaga mahadnaqaynaa sharafna way noo tahay in maanta hay-adihii amniga loo yacdo aad maanta qayb ka mid a dhismihii iyadnaad ciidanka ilaalada ugu darto meeshani waa loo yacdo waa xuduud mudnaan gooniya leedahay marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad iyo aad boo maqsan tatalie waa cali axmed diiriye cali dhagadrol wararka badda cas t v magaalada desi